dawo yar kusoo dhawaaday calanka media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe sare ku meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waxa ay soo taray dagaalkii xoogan ee qasaarihii ka dhashay balad xawis la markaasna ciidamada Kenya ayaa waxa la leeyahay hub noocyadiis kala duwan ayaa xadkooda ay ka soo ridayaan ciidamadii oo general hoggaaminaya ayaa dib u gurtay isla markaasina baabuur badan ayaa laga gubay qaarna laga qabsaday ciidamada dowladda oo la wareegay saldhigii ciidamada Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Kenya oo duqeyn xoogan baladka xawiso balad xawiso gelinayo si kastaba ahaatee wararkii ugu dambeeyay sheekadii ahlu sunna oo kale ayaa waxa la leeyahay halkaas ka socotay isla markaasina qaarkood waa la soo gubgubay raba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan la wareegay saldhigii ciidamada daabacsanaya Cabdirashiid Janan ninkii baxsadka ahay wasiirkii amniga ee Jubbaland ee dowladda magaalada balad xawo iyadoo dagaalka hadda ka socdo dhinaca dambe ee xerada ay xuduudka labada dal ay leeyihiin ayaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyay ee laga helay balad xawo ayaa sheegay in ciidamada Cabdirashiid Janan laga gubay laba gawaari kuwa dagaalka ah halka laga qabsaday mid kalena waxayna dib ugu gurteen dhinaca iyo Mandheere isla markaasna xadkii ayayba ka tilaabeen qadkii cagaarnay ayay ka tilaabeen ayaa la leeyahay ciidamada Kenya ayaa bilaabay inay hub waaweyn ku duqayaan magaalada balad xawo kadib markii ay ciidamada Cabdirashiid Janan dib ugu gurteen xuduudda Kenya waxayna magaalada laga maqlayaa dhawaaqad madaafiicda culculus kuwaasi oo dhacaysa oo kasoo dhacaya dhanka iyo Mandheere Kenya isla markaasina magaalada balad xawo ay kusoo dhacaya dhinaca kale ciidamada Danab oo ku sugan degmada Doolo ayaa la sheegayaa inay gaareen magaalada balad xawo si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jiro ciidamada wataan ee gawaari aad u hubaysan oo baabuurta waaweyn ah isla markaasina si ay dagaalka u xoojiyaan isla markaasina Cabdirashiid Janan ay soo qabtaan si kastaba ahaatee isla wararka ayaan ku jirnaa balad xawo wararkii ugu dambeeyay dagaalka balad xawo iyo ciidamada dowladda oo gurmad ahaan u soo gaaray maxay la egyihiin ciidamada waa magacyadee ciidamada soo gaaray iminka oo xoojinaya harmacadka iyo kuwii kale halkaas ka dagaalamayay dowladda magaalada balad xawo ee gobolka Gedo waxaa maanta ka qarxay dagaalka sidaan hore u sheegnaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland oo hogaaminaya wasiirka Cabdirashiid Janan oo halkaasi baxsad u jooga dagaalka oo saatay barqadii bilowday ayaa lasoo sheegayaa inay goor dhowaan xoogaa ah qaboobay ama iminka wax yar uu qaboobay waxaana weli aagga dagaalka laga maqlayaa rasaas gooskooska oo ay isdhaafsanayaan labada ciidan ee iska soo horjeeday sida aan wararka ku helayno ciidamada dagaalamaya ayaa ku sugan xaafado ku dhowdhow xadka magaalada Mandheere waxaana dagaalka xooggiisa maanta uu ka dhacay xerada duleedka balad xaawo oo balad xaawo oo kaga sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee Jubbaland khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaal ka soo gaaray labada dhinac ee dagaalamaya waxaana sidoo kale dagaalka dhimasho ee ka dhaawac oo ku soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa aagga dagaalka iyo xaafado kale oo fogfog sida warbixinta lagu sheegay si kastaba ahaatee xiisadaasi ayaa aad u kacsan waxaana isa soo taraya khasaare halkaasi ka dhashay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana tagay degmada balad xaawo degmada Doolo waan dhahay ee deegaan kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa gaaray degmada balad xaawo kuwaas oo garab siinaya dagaalkii ciidanka dowladda ee kula jiray halkaasi ciidamadii daraawiishta gaadiid dagaal iyo ciidamo badan oo gurmad ahaan ayaa lagu soo waramayaa inay tagaan aagga oo kasoo oo isharfadhiyo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ciidamada ka dhex qarxo dagaal culus maadaama iminka hadda goos-goos ay tahay dagaalka shacabka ku sugnaa degmada balad xaawo ayaa inta badan isagal qaxay degmadaasi waxa ayna dadka u baxsadeen dhinaca iyo magaalada Mandheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala duleedka magaalada balad xaawo isla bannaanka shishe ayay qaarkood u bixeen dhinacyada dagaalamaya ayaa guulo ka sheeganaya dagaalka mana jiro ilaa iyo hadda si madax bannaan oo u xaqiijin karta khasaaraha dagaalka ka dhashay rasmiga sidoo kale ciidamada kala sheeganayaan khasaaro iyo faa'iidaba sidoo kaleba dagaalka oo maanta ka qarxay magaalada balad xawo ayaa ahaa mid muddooyinkii laga cabsi qabay in magaalada uu ka qarxo waxaana dagaalkaasi salka uu ku hayaa gacan ku haynta balad xawo oo ku loolamaya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa layidhi si kastaba ahaatee wararkayn ugu dambeeyey ayaan soo tabinaynaa haddii rabbi qadaro dhinaca kale wararkii isla meeshaasi ayaan ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee iminka naga soo gaaraya balad xaawo ayaa sheegay in gaarin Janan la socday la qabsaday taasi ayaana iminka waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey oo abdayda u yahay wararkii ugu dambeeyey ee goobta naga soo gaaraya magaalada balad xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in weli laga maqlayo halkaasi rastaasti goosgooska ahaa iyo hubka la isla weydaarsanayo sidaan hore u sheegnabo waxaa lasoo sheegay in dagaalka uu xooggiisa u istaagay salaadii casir markii laga adimay balse la isku hayo dabarka dambe ee xerada BBB1 ee wasiir Janan hoyga u ahayd dhinaca Mandheere ku taala ayaa la yiri ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa inay inta badan la wareegeen xerada waxaana jira gaadiid la gubay oo lagu sheegay in wasiir Janan uu lahaa wararka kale ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ee badankooda u baxeen dhinaca Mandheere ayaana aagga ka sameeyeen meel ku dhow
bangiga Mandera ayaa yiri waxaa la ogeyn khasaaraha inta uu la eg yahay, balse dhimashada ayay 10 ka badan tahay sida wararka qaar ay soo sheegayaan ama dadka halkaasi goobta gaaray. Qaarkood dad ku sugan beled xaawo dhinaca Mandera oo dagaalku saameeyey waxay galabta u sheegeen idaacadda VOA Soomaaliya in xaaladdu ay u muuqato mid lagu soo kala baxay balse ay xabad markay qabowdo rabaan inay barakacaan, ayaa yiri. Gaari uu lahaa wasiir janan oo Cabdi Bile ahaa ayaa galabta la keenay magaalada beled xaawo oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qabsadeen kuwaasi oo lasoo bandhigay. Si kastaba ahaatee, muuqaal yar oo iminkan fiirinayna ayuu ahaa wasiir janan Cabdibilihiisi ayaa waxaa u dhex wareegaya magaalada beled xaawo kuwaasi oo ciidamada dowladda ay soo qabteen. Si kastaba ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo dabin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee beled xaawo, waxaana la leeyahay saacadaha soo socda waa lagu kala baxayaa. Si kastaba ahaatee, ciidamadaasi ayaa halkaasi gaaray sida warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale, haddii aan qodobka kale xigna, haddii aan ka baxno xaaladda Gedo ee kacsan isla markaasina beled xaawo oo ilaa iminka wararka isoo darayaan. Dhinaca kale, hogaamiyihii Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo gaaray magaalada Garow iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxay hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheikh Xasan ayaa Isniinta maanta ah ka degay garoonka diyaaradaha ee Garow ee magaalada madaxda ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Macalin Maxamuud Sheikh Xasan ayaa shalay kasoo duulay dhuusamareeba xarunta maamulka gobolka Galgaduud, wuxuuna xalay ku hoyday waqooyiga Galkacyo. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka socdaalkiisa caasimada Garow, inkastoo ay soo baxayaan warar kala duwan. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in Macalin Maxamuud uu damacsan yahay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Garow una kusii jeedo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo uu ugu sii gudbayo dalka Sacuudiga. Macalin Maxamuud Sheikh Xasan ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinaya Jeneraal Maxamed Cabta Shuuriye oo horey xilal kala duwan oo dhanka ciidanka ah ugu soo qabtay Ahlu Sunna, kana mid ahaa xubnaha ku dhow hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca kadib dagaalkii qaraara ee maalin dhaweyd ka dhacay. Macalin Maxamuud iyo xubnihiisa ee Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqay in ay ka tanaasuleen siyaasadda galmudug, isla markaana hubka wareejiyeen fila Soomaaliya. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa isku qabtay doorashadii madaxtinimada ee galmudug, taasoo sababtay in maamulka dhexe waxaa la yiri in maamulka dhexda ka galo si isqabqabsi, waxaana hadda magaalada dhuusamareeb ku haray Sheikh Maxamuud Shaakir iyo Sheikh Ashcaari oo la siiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo mas-uul looga dhigay amnigooda, ayaa la yiri. Si kastaba ahaatee, Sheikhani ayaa iminka waxaa si weyn loo xaqiijinayaa inuu u duulayo dhanka iyo Jidda sida la sheegay ama Sacuudi Carabiya. Wararkayna xiga ayaan kusoo tobin doonaa haddii uu dalka Sacuudiga sii aado, haddii kale oo halkaasi uu sii joogo. Senator Cabdi Khaydiid oo afka furtay isla markaasina sheegay in dowladda farmaajo iyo arrin ay amniga ku fashilantay isla markaasina waxyaabihii uu qabsoomay waxa uu qabsoomin oo iminka sheegay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Khaydiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka labada baarlamaan ee federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka, isla markaasina sheegay in dowladda farmaajo iyo khayre ay inta badan ku fashilmantay amniga, halka qaar kale uu sheegay inay ku wanaagsan yihiin. Cabdi Khaydiid oo waraysi siiyey Universal TV ayaa isbarbardhig ku sameeyey waxyaabaha u qabsoomay dowladda iyo kuwa ay ka gaabisay muddadii ay jirtay ee 3 sano iyo jajabka ah. Ugu horreyntii wuxuu sheegay in dowladda ay dadaal badan gelisay arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyada dayn-cafinta oo haatan maraya meel wanaagsan, isla markaasina ay tahay mid lagu ammaani karo maadaama daymihii Soomaaliya u dhabar adeegtay sidii looga cafin lahaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka gaabisay waxqabashada amniga iyo mas-uuliyadda ka saaran, isagoo xusay inuu go'an yahay isku socodka gobollada dalka, maamul goboleedyada dhammaanba ay wada go'an yihiin, ayuu yiri. Wuxuu yiri waxaa go'an isku socodkii dadka iyo ciidamada gobollada dalka, taas oo beddelkeeda dowladda ciidamadii loogu talagalay in ay u isticmaasho isku furista wadooyinkaasi ay geysay gobollada kale ee dalka, ayuu ku yiri waraysi uu siiyey Cabdi Khaydiid Universal TV. Isla markaasina sheegay dagaaladii ugu dambeeyey dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey iminkana oo ka socdo gobolka Gedo, taas oo Jubbaland lagu ridayo, isla markaasina ay doonayaan in Axmed Madobe dowladda federaalka Soomaaliya soo qabato. Senatarka oo hadalkiisa sii wata ayaa dowladda ugu baaqay inay u diyaar garowdo isla markaasina ay mas-uuliyadda iska saarto sugidda ammaanka doorashooyinka soo socda ee qaran, taasina ay waajib tahay in ay culayska saarto isla markaasina ay amniga si weyn u sugto, ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii wuxuu soo jeediyey madaxda qaranka inay xoogga saaraan arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta oo muhiim ah geedi socodka Soomaaliya, isla markaasina ay waajib iska saarto.
hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo bilihii dambe dowladda lagu dhaleeceynayo inay ciidamada loogu talagalay inay la dagaalanto al-shabaab ay geysay deegaano ka kala tirsan maamul goboleedyada galmudug iyo jubbaland oo haatan xiisad xooggan ee ka jirto, islamarkaasina maanta dambe laysku fara saaray oo halkaasi khasaare xooggan uu ka socdo. Si kastaba ahaatee, senatarka ayaa sheegay in ay dowladda federaalka soomaaliya ay ku fashilantay amniga gebi ahaantiisaba ciidamadii loogu talagalay inay dalka ka furayaan al-shabaab oo u adeegsanayo maamul goboleedyada.